kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijka foolka fool. Barnaamijka foolka fool waa barnaamij toddobaadkiiba aynu ku soo qaadano waraysi aynu la yeelano mid ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Waxaa barnaamijkan ujeedkiisu uu yahay in wax badan daawadayaasheennu ay ka fahmaan cidda markaasi martida ku ah, iyadoo ay xusid mudan tahay in toddobaadkan barnaamijka guud ahaanba aynu ku soo qaadan doono arrimaha doorashooyinka ee dalka ka dhacaya. Waxaa xusid mudan in toddobaadkan doorashooyin kala duwan ay ka dhaceen maamul goboleedyada Soomaaliyeed ee Puntland, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo weliba Jubbaland. Sidoo kale, maamulka curdunka ee Hirshabeelle ayaa qayb ka ah goobaha doorashooyinka ay ka dhaceen. Doorashooyinku waxay u qaybsanaayeen aqalka sare iyo weliba aqalka hoose, iyadoo doorashooyinkii aqalka sare guud ahaanba inta ugu badan wax khilaafaad ah iyagoo ay ka dhicin markaasi ay ka qabsoomeen gudaha dalka. Laakiin isqabqabsiga xoog leh waxa uu yahay doorashooyinka aqalka hoose ama baarlamaanka dalka xildhibaanada ka mid noqon doona. Waxaa saameynta iyo cabashooyinku ay ka soo baxayeen maamul goboleedyada Soomaaliyeed haba ugu badnaadaan ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, maamul goboleedka Jubbaland iyo weliba Galmudug. Xildhibaanada u tartamaya aqalka hoose ayaa isugu jira kuwo horay xildhibaannimo u soo maray iyo weliba kuwo ku cusub saaxada kursigaasi xildhibaannimada. Taasi waxa ay markaasi suuragal ka dhigtay in loolan sida siyaasiyiinta qaar ay qabaan musuq maasuq uu ku jiro ay ka dhacaan gobollada dalka. Arrimahaasi ayaan siyaabo kala duwan marka si aynu wax kaga ogaano. Waxaa toddobaadkan gudihiisa magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, dib ugu soo noqday markii uu ka yimid magaalada Baydhab ee xarunta gobolka Bay, sidoo kalena xarunta maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ee ku meel gaarka Maxamed Nuuraani oo ah fayeenka golaha siyaasiyiinta da'da yar ee Koonfurta Soomaaliya. Maxamed Qudhiisu waxa uu ka mid ahaa siyaasiyiinta doonaya inay ka mid noqdaan aqalka hoose ee baarlamaanka dalka uu yeelanayo, balse sheekooyin kala duwan oo Maxamed uu halkaasi ku soo arkay halka ay ku dambeysay hankiisii siyaasadeed, waxyaabaha inta uu socday caqabad ku noqday, waxyaabaha uu isla leeyahay Koonfur Galbeed xilligani dhanka horumarka markaasi doorashooyinku ay ka gaartay, arrimahaasi arrimo kale ayaynu wax ka weydiin doonaa isaga iyana barnaamijka marti noogu ah. anigu axmed koofi ah ayaa barnaamijka idinla socodsiinaya. Kaamirada koowaad waa saaxiibadeen Faisal iyo weliba saaxiibkii kale. Waa mar kale iyo barnaamijka foolka fool. Wahagaag daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Furitaanka barnaamijka waxaan idinkugu sheegay in toddobaadkan guud ahaanba aynu ku soo qaadan doono arrimaha doorashooyinka aqalka hoose oo si habsami leh kaga soconaya qaar ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya. Haddaba barnaamijka waxaa qayb ka ah Maxamed Nuuraani, afhayeenka golaha siyaasiyiinta da'da yar oo Baydhabo Qudhiisu ka soo noqday doorashada qayb ka soo markaasi arkay sida ay u soconayso. Hamigiisuna uu ahaa in kursiga xildhibaanimo ee Koonfur Galbeed xildhibaanada ka imaanaya ee lixdanka kor u dhaafaya uu qayb ka noqdo. Maxamed, marka hore waxaad ku soo dhawaanaysaa xarunta dhexe telefishinka Somali News ee magaalada Muqdisho. Waad mahadsan tahay Axmed Cabdi Koofi. Waan ku dhowahay TV-ga. Wayahay Maxamedow, Baydhabo baad ka timid muddaad ku sugnayd doorashooyinba halkaa ka socda, bal sheekada horta inooga dhaca doorashooyinka sidee bay u socdaan? Waa mahadsan tahay runtii. Marka hore waxaan salaamayaa shacab weynahana daawanaya Soomaalida meel walba dunida caalamka ay ka joogaan. Marka labaad, runtii magaalada Baydhabo waxaa ka socday maalmihii dambe wax doorasho u eg laakiin doorasho aan ahayn. Saad la socoto, waxaa bilowday dalka guud ahaan ka bilowday doorashooyin. Nasiib darada jirta waxay noqotay sanadkan doorashadii hore Soomaaliya ugu dhici jirtay waxay ugu duwan tahay in la yiri maamul goboleedyada ayda ayaa awood iska leh, ayaga yacni qabaa'ishii Soomaaliyeed qof walba maamul goboleedku kusoo jeedaha aado. Taas waxay kaliftay in maamul goboleedyadii intooda badan dadkii madaxda ahaa qaarkood ay musharaxiyiina u halqaltaagayaan dowladda dhexe inay madax ka noqdaan. Tusaale, haddaan soo qaadano maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo aniga hadda kursigii u yaallo aan ka imid, waxyaabaha aan kusoo arkay runtii waxyaabo Soomaalida ka nixinaayo oo dadkii shacabiga Soomaaliyeed u malayn jireen in laga soo gudbay ahaayeen. Runtii markaad magaalada tagto, guud ahaan magaalada waa dadka shacabiga, waa dad wanaagsan, soo dhaweyntoodu muxuma, laakiin waxaa meesha yaalla maamulkii oo runtii wada in uu isaga si gaar ah u soo saarto xildhibaano uu isaga ka amar qaadanayo
يعني سال صعته إن مدحونها ما ملك كونفرج البلد الصومالية ومشرح مدحونها هذا إن إسلام مركز لقى مقاعدين إن ما ملك كونفرج البلد إسلامي أيام مدحونها سهروا له صعتنا ما هن مدحون كحيين ما لهن ما ملوا الصوماليات كل جذوها إلى عين مدحون كحيين إسقيا مدحونها إسقيا كحيين كيسا إن إسق الله بس جاك إسكو هاي أيام وحلا قدر هذا مشرح مدحون إنه يهاي إن تنكلوا حسيد مظن واحد تهاي برلمان كودر تصمان ما ملك إن ومشرح إنه قدو حلك مدحت مظن وسيهاي ما يا برلمان كم دارن إن سال له صعتنا قال هذا صح برلمان كيس برلمان كأنتوا صنع قال أن كهر شرعي دي سبوح كجرين إن رنتي شريف حسن ما بمرن أضيع رقم ماذا صار دارت ملك هذا حلكس إيوه قام مرك إيوه تهاي إن مرك لما ده كربا سيد هذا ما ملك مرك إلا فيريو إن جود هان ما ملوا الصوماليات كل جود وحي صامر برلمان لكن شريف حسن أكل مدحينا إن ما ملك فرق البيت هذا إنك سواء أن ربين ده إن شخصيا أنا أقول daarad laakin majrin wax isaga si gooni ah in had baarlamaanka u hortagay laakin waxay ahayd waa soo barboos gareey qaar ka mid ah saaxiibadiis oo u yeertay in bulshooyinta la hadlo oo u yiri in qado uu sameeyo waxaan rabaa uu yiri laakin waa hankiisa siyaasadeed ay ahayd in uu doorashadii aqalka hoose oo qaybta ka ahayd xaqiiq ku dambeysay markaa aniga horta waxaan nasiib dar ah in doorashadii aqalka hoose ee Baydhabo ee waxa si toos ah gacanta ugu dhigay Sharif Xasan oo musharax ah isagoo ku dagaaltamayo 69 xilibaan ka soo bixdo inta meeshaas ee marka doorashada waxa gudoomiye ka ah nin Sharif Xasan ay jif hoosaad isku qaraabii yihiin ahna wasiir dawladda madaxtooyada nin Liiraad Mursal isagii ayaa gudiga doorashooyinka gacanta ku haayo isagii madaxtooyada ka maana macna waa gudoomiye gudoomiye heer gobol ha Koonfur Galbeed waay waa wasiir dawladda madaxtooyada Koonfur Galbeed uu yahay labadii isaga isku heesto sida daraadeed markay waxay ku heshiyeen isagii ninkoodiga madaxweynaha Koonfur Galbeed in la soo saaro qofka ayaga u naxmleenaya ama ayaga taageersan ay soo saaraan in laga hortago dadka kala siyaasiinta ay dhalinyarada Soomaaliyeed ama aqoonyahan noqdaan ama dadka kala siyaasada ee rabo inay ka qayb qaataan maadaama la yiri 4 sano markay dhamaato muwaadin kasto Soomaali ah inuu ka qayb qaato doorashada la yiri Sharif Xasan iyo ninka odiga markay waxay ku heshiyeen in isaga maadaama sharax uu yahay ninka la soo saaray uu noqdo nin yani u ololeynaya ama codkiisa xakameyn kara madaxweynaha soo socda siyaas daraadeed aan ku dhameeyo waxa lagu heshiyay hadda waxa lagu leeyahay marka tagtid gudiga doorashooyinka oo tagto waxa lagu leeyahay dadka qaar asxaabta marka si kaftan ula sheekaysato waxa ku leeyahay kursigaaga signal aan saaran waa afgarashada Koonfur Galbeed ka socda kursigaaga ma qaadin kartid qof kale loo qoondeeyay already waa blessed way Sharif Xasan Mursal oo aad sheegaysid in markaasi ay is fahmeen ama is afgarteen in cid iyaga taageersan ay soo saaraan arinta maxaa lagu xaqiijin karaa xaqiiqdeedu waa iska cadahay runtii shacabiga Soomaaliyeed ka marqaatiya aniga kula hadlaya tagay oo la igu sameeyay maxaa kugu dhacay markaa runtii waxay ahayd anagu maalintii bisha 9-kaad bishan aan ku jirno 9-keedii ayaa waxay ahayd kursigeena loo tartamayay saad la socoto konton iyo koox qofood ayaa wax soo doorato soo xulato oo kursigii konton iyo koox qofood ayaa ka wakiil ah halkii xildhibaan soo doorato dibkan heystay waxa aad markii hore markii lagu heshiyay konton iyo kooda markii la soo xulayay oday dhaqmeedeedii iyo dadkii kaabay oo jufooyinka wax ka ahaa ayaa heshiyay waxaa la soo qoray konton iyo koox qofood oo kursiga soo dooran doonta xildhibaanka noqon doona markii la geeyay oo loo geeyay maamulka Koonfur Galbeed ama gudiga doorashooyinka loo geeyay nasiib darro waxa dhacday in mid ka mid ah musharaxiinteena saddexan ahayn mid ka mid ah musharaxiinteena in uu gacan saar dhowla lahaa maamulka Koonfur Galbeed isla markaasna markuu fiiriyay isku dhex arki waayay liiskii ergooyinka taas waxa dhacday in habeen kasta la yiraahdo ninkii la soo waco qof ergada ka mid ah la leeyahay aniga hebelaan ahay codkaaga ma iseenaysaa qofka hadduu yiraahdo haddii dad badan kula sharaxaan oo nasiibkaaga qabtay bal aan gaarno waxa la leeyahay subaxii taleefanka la diray waxa la leeyahay lambarka noocaas ah hebel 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 ku bedel ayadoo loo marayo waxa loo diray oday dhaqmeedkii iyo xildhibaankii isla socdo oo musharaxiinta kale waxa la leeyahay waxba ma ogaba wixii lagu heshiyay liiskii la geeyay meesha yaalo laakiin habeenkii aan tan la yimaada waxa la leeyahay liiskii lagu soo heshiyay oo guud ahaan kursiga cidda iska lahayd oo qosaysay ku soo heshiyeen ayaa laga bedelay qof waxa la leeyahay Axmed Cabdi Koofi hala bedelo waxa lagu bedelay Master X lagu bedelo maadaama codkiisa uusan nasiinaynin nin saaxiibadii lagu wareejina marka u tagto adhaado haday waxaan dadkii bulshada way ku soo heshiyeen anagu heshiisan ku keenay waa lagu heshiyay maxaa dhacay markii tirad de ugaaskana la hadlo waxa way ugaaska ka codordartay labadan qof anaa kula heesto yiri oo u bedelay way maxamed adaa ku sitee xilbanadii baad doonaysaa inaad ka mid noqoto saddex ruux baad ku eedeen beeshaada
liisba iyo masawir iyo qoraal iyo dokumenti uu baa kala gudbiyaa bal adiga sheekadaada qof kale adoon ka sheekeyn sida ay wax ku qabsadeen shakhsiyan maalintii doorashada macodadkii la tiriyay lagaaga badiyay meergadaadii baa meesha soo xaadirin meergadaadii baa maaragtay cid kale cod siisay oo dhaqaale ku bixisay taas sharaxaad inaga siiya adigoo marba meel la istaajinaya si daawadayaashiin wax badan ay kaga fahmaan aad baa umaadsan tahay runta inta badan aad sheegtay inta way dhaceen markii laga reebo ergada in lacag lagu kala iibiyo ama ergada cod kale dad kale siiyey waxa dhacday hadalka aan ku sii waday hadalkii hore aan sii waday waxa waaye markii lagu heshiiyey waxa la bedelay maalin kasta ergada qaar ka mid ah la bedelay oo loo arkay inay codeyn doonaan ninka odiga markii dambe way istaagtay sheekada waxa lagu bedelay isla qof kale oo taageerayaashiisa ama askartiisa ka mid ah laga keenaa waxa laga keenay isla beesha gudaha laga keenay laakiin suuqay dadku ay joogaan laga soo ururnaa maya waa askartiyaha ka mid ah askartiyaha ka mid ah oo shuruudahan waxa ka mid ahaa in aan askari noqon karin ergada haddana dharkii waxa laga siibaa kaliya laga bixinaa dharkii tuutaha ahaa dhar caadi ah loo gelinaa waxa lagu leeyahay ninka odiga waxyaabaha kale oo meesha yaala waxay tahay in qof askari ah oo ID card haysan la leeyahay adiga ID card haysta ID card ka keen inta lagu gudi doorashooyinka ta ka qaadaan qof kale la fadhiisina hadda hadashana fooda wada lagu bedelo oo nabad sugu diya joogto amaankaaga la soo yeel wulee dadkii waa la arkay gixinaya marka kursiga hadii aan soo laabto dibka anagu nagu dhacay maalintii shaakadii hadii nagu soo laabto anaga waxaan shan saac ay ahayd laba shift ayaa la gala markii laga hadlayo time table ka dabcan waa hayaa waan idin ku wareejin doonaa time table kaas laba saac qola gasho afar saac ay ka baxdaa shan saac aniga qolaa gasho toddoba saac ay ka baxdaa aniga kursigeyga marka wuxuu yaalay shan saac ilaa toddoba saac ergada adiga ku codeynaysa iyo codeynaysa markaasaan gelayna doorashada shanta saac markii la gaaray ninkii odayga ahaa wuu hadlay dadkii la hadlay wuu isku dayay inuu la hadlo ninkaas waa kee xildhibaanka markaas noo joogo oo hadda lagu sheegayo inuu ku guuleystay doorashada laakiin aan aaminsanayn inuu ku guuleysanayo ninkii odayga ahaa marka wuxuu wacay sawirkii uu soo gaaray lama fadhin laakiin wuxuu la xiriiray ninkii odayga ahaa saaxiibkiisa ahaa oo Sharif Xasan wuxuu yiri dee kursiga gacan kuma jiro anigana saaxiibadaan ka mid ahaa shan saac anigoo ku qornayna waxa la yiri laba saac loogu daro anigoo hoolkeen uu banaan yahay wax dhibaata barbale maana jirin ergadii ay dhiidooda haystaan laba saac lagu daraa la yiri anigu waxaan u arkaynay wax iska technical problem inuu jiro markii toddoba saac la gaarayna waraaqo kale cusub aa soo baxay oo kuwii lagu codeynayo oo aan ahayn kuwo kale oo aan sax ahayn waxaa la yiri hadallada laisku dhaafsanayo meesha siday usoo gaartay xog hoose waxa waaye qofku u cod badan yaa waaye markaasaa la sheegay aniga dabcan dad aan isku daynayo soddon qof oo kale aan isku helaynayay oo aan isku hubay markaasa waxa la yiri ninka u cod badan intaas waaye ninkaas haddii magaciisa ama sawirkiisa aan kugu bedelno ma guuleysanaysa haa waayahay magaciisa iyo sawirkeyga la isdul saara marka magaciisa lasoo qaaday sawirkeygana waa lasoo qaaday waa la isdul saaray shacabka inta badan boqolkiiba toddobaatan boqolkiiba sideetan aa la kara dad kalu soo qoray dad wax qora wax akhriya ma ahan dad qur-aanka yaqaansawirkuu yaqaanaa lakiin magacii maaha ma ahan waxaa lagu leeyahay marka haddana waxay noo diideen waxaan codsaday aniga shakhsiyan waxaan codsaday in qofku markuu istaago ugu yaraan qof baa ku jiro meesha qofku ku kalsoon yahay oo u yeeran karo o caawin karo markaasa waxaa lagu yiri maya ma caawina anagaa caawinayno mid ka mid ah dadkii guddiyada meesha jooga wuxuu yiri maya anigaa caawinaa waana qasab markaan hadlay haddaad ay u kalsooneen iskaga baxa hoolka ugu yiri bes haddaad ay u kalsooneen iskaga baxa shacabkii yaa rabtaa la yidhi sawirka anagoo u jeednay taabanayeen magaceyga iyo sawirkiisa isku dul qoran ninka odayga ahaa keyga haddii loo codeeyan isaga u codeynaya haddii kiis loo codeeyana isla isagii leewa markaan fiirinay waxyaabaha kale oo aan ka shakiyay waxaa ka mid ahaa guddiga doorashooyinka markii la fadhiyo waxay samaynayaan magacyada ayaa miiska lasoo dul saaraa magacaaga labadii magac kale lama weydiin ayaga laakiin ay magacayga gabadhii meesha fadhiisa way i weydiisa waxay tiri niyo magacaaga ii sheeg wiilow waxaan dhahay aniga dee waxa waaye cabaaran dagaalku ku jiro dadkaana lamid ah magaciisa ay weydiinaysa hadda maadaama aan ku qoranay liiskii adiga documentiga ahayso hadda inaad weydiiso mamaya magacaaga i sheeg isla magacaya meesha lagu weydiiyey aniga arrintaas shaki yaran ka qaaday laakiin ma sii daba raacin doorashadii aa bilowday waxaa bilowday marka gabar iyo labo wiil aan ahayn in lagu bedelay isaga iyo gabadha in laisku bedelay oo la yidhi gabadhna wixii soo baxo gabadha ha loo sheego isaga ninka odaygaa maadaama toddoba cod wax saasaan ku tashanayay ayadana waxbay ku tashanaysa intii inta laisku daro ayada in la siiyo codadkii ugu badnaa soddonka ahaana isaga lagu wareejiyo sawirkayga lagu qaatoaqlabyadii way caddahay marka si toos ah ayaa waxaa loo magacaabay dadka shucaca lagu furo sawiradii haddana si fiican looma arki karo qofkii wakiilkayga ahaa markaan dhahay ee feeri waxaa la yidhi xaggaa kama soo dhaqaaqi kartid wixii shucaca ku furno sawirkii haddii saas aan ku dhaho aan kugu soo aadiyan kugu soo dhoweyn ma soo saari kartid oo qof kasta wuxuu u xiran yahay libiskii u xiran yahay waan iska wejigay wixii
doorashadu way socotay aniga iska qanacsanaa runtii waxaan sadaa baasha waa iska siyaasade bal ha socoto say u socotay mid kamida waxa hadlay dadkii irgooyinka ahaa oo macquul ma ahan arintan anaga waxaan u codeyn ninkan hal codna lama sheego ninkan ninka codeyn ninka ma aha waxa taliyaha booliska meesha ku jiro anaga dabcan wax dad rabshada sameeyayna ma nihin booliska ma hadnayn la yiraahdo gobolka iyo degmada baydhabo inay tahay ma aqaan waa nin ma had la yiraahdo taliyaha booliska marka iyo nin kale oo nabad sugida isagana meesha joogo oo dadka shacabka day hadlaan laga dhibaateynayo wax kasta lagu sameeynaayo runtii markii la soo kacay waxaan codsaday inaan hadli karo saxaafadda la hadli karo howlka gudihiisa qaar ka mid ah dhalinyarada meesha joogta oo guddiga doorashooyinka ka mid ah way i diideen inaan ka hadlo codkaygan dhibto waxaan dhahay musharaxa aan xaqan u leeyahay wixii jiro oo qaladaada inaan ka hadlo mayaba igu yiraahdeen qaar ka mid ah saxaafadda ay la hadasho waxay yiraahdeen banaanka war nagu sii banaanka markaan soo baxay kilab yar ay qabteen mid ka mid ah waxa cajiib ah wiil ka mid ah gacanta intay qabtay yuruun maxamedow warkan waa kaa qabanay laakiin haddaan sii deyn anaga khatar ku gelin marka sidaa daraaddeed bahash waa kaa qabanay laakiin si kale inaan u maareyno maahane si toosa looma sii deyn karo maxamed dabcan sheekadu waa ay dheer tahay barnaamijkuna waqti kooban waxaan rabaa guddiga doorashooyinka dadban ee heer federaal mas-uuliyiintooda sarsare waxay shaaciyeen in ay hayaan cabashooyin kor u dhaafaya 150 cabasho afartan cabashona ay hadda diyaar u yihiin hawshooda inay galaan dadka afartanka cabasho ay ka hayaan qiimo lacageed ku dhow $1,000 in qofkiiba laga qaadayo dacwadda marka uu furanayo waxa cabashooyinka waxa u badan waxay yihiin midda madaxweynaha iyo midda aqalka hoose maxaad ula xiriir weysay guddiga doorashooyinka ee heer federaal dabcan gobolkii waad sheegteen in markaas ay ka jirto musuqmaasuq ma jirtaa marka dacwad in si nidaam ah aad u gudbisaan dabadeedna wixiina aad ku raadisaan nidaam dowli ah runtii nidaam dowli ah waa mid hadda aan rabno adigaan dowlada aan rabi lahayn waa dagaalban bilaabi lahayn oo dadkan celcelinayna inta ilaa waagaas waxaan u dejinayna bulshada ayagoo dulman oo u jeedaan qaarkooda isku oynaya hooyooyin soomaaliyeed meesha ku oynaya dhahayaan annaga saas uma odaynin qaaraa la garaacayay aan u jeedno oday dhaqmeedya la garaacayay la jirdilaayay waxaa lagu sameynaya la handadaayay markaa hadashood tiraahdo qofkii odayganiyow dadka muwaadiniin soomaaliyeed haqay u leeyihiin ay dhikaaradooday wataan adigaa ku yiri soo coday codkaaga soo dhiibo si xor ah haddana in la dila ma ahan markaa tiraahdo lagu leeyahay adiga musharaxaa tahay arrintan interventionka naga dhaaf oo annagii dadkaanay noo tahay in la leeyahay runtii heer federaal markaan ka hadalno ninka ku dhawaaqay natiijada heer federaal isagu ahaa waxaa la sheegi jiray aan maqli jirnay kormeerayaal caalami ah joogo kaamirooyina la iska duuba annaga doorashadan kaamir maba arkin sawiraana laga qaaday ciyaal yareera meesha joogo oo maamulka soo dirsaday isla ayagiyaana khudbad ma jirin oo khudbo la soo jeedinayay markii dambe markaan wareystay waxaa lagu yiri khudbada waa la joojiyey dadka shacabmusharax ma jirin miya musharaxa koor inta doorashada aysan dhicin inuu jeedka iyo hadafkiisa maya maya ma jiran soo fadhiista la yiri doorashadan hore ka bilaabay waa lagu kala baxay waxyaabaha aan la yaabanayn waxaa ka mid ah in waxaan ogaan jirnay qofka hadafka meesha usoo gaaray dadka qaar waxaa laga yaabaa inaad is arkeen in qofka hamiga ku jira uu sheegan karo wuxuu u ballanqaaday ma jirin ballanqaad waxa la yihahdo dadkii waa la soo waday waa la codeynaa umbalya maalinta adiga aad ku qoraneyd 11-ka barqanimo ku asteysneyd 9-kii bisha kahor meeqa maalin bay doorashada socotay hal maalin ka hor hal maalin anaga hor istaa okay maalinta ka hor isla marka 10 ma ka barateen isla marka sheekada ay kugu timid adiga ahaan maxamed baad ogaatay maya maalinta ugu horeysa 10 baan ka bartay oo waxaan ka bartay waxa la lahayay qaar ka mid ah asxaabteeda signal ba saaran baa lagu yiri waa girtay waran iyo signal kaan la sheegay maxay tahay waxa la yiri ninkan signal aan saaran kursigiisa waxa la leeyahay habeenkii gudiga doorashanka heer federaal habeenkii 8 qof oo beri la dooran rabo meesha liiska la soo dhigay meeshaas la soo dhigay waxa la leeyahay beri 8 qof 8 kursi ayaan qaadi rabnaa afwan 8 kursi ee meesha taalo waxa la leeyahay hebel waa la fiirnaa waxa la leeyahay ninkan kursigiisa hebel ha lagu bedelo signal hala saaraa la leeyahay ninkan hebel aheyn hadaa codaysa dadka calaamad afgarada waaye dad waaweyn oo ka mid ah hadda inaan sheegmo macquul aheyn ayaa oo lagu bilaabay wareeb doorashada ayaa signal saarnaa laakiin ayro ay ka gashanteen oo dad cadaan bay keensadeen kaamirooyin aa yaalay waya maxamed dadkii doorashada qaybta ka noqday dabcan tartamay ee guuldareysta waxaa ka mid ah wasiirka maaliyadda ee dowladda federaalka soomaaliya master fargeeti waa u guuldareystay runtii weliba doorashadii ugu adkeed ee ka dhacday koonfur galbeed bay noqotay wareegii koowaad kii labaad in lagu kala baxay 25 iyo 26 dabcan tirasaas ah arrintaasi ka waran wasiir ka tirsan dowladda oo soo guuldareystay maxamed guuldaradu soo lama dhigi karo waa cadaalado seeftu qof uu meel bay ka qabanay warka waa muhiim waana fahmay
runtii kama hadlayno hebel laga guuleystay hebel waa la guuleystay dabcan marka anaga aan tartamayno laakiin ragooda yaasha ee siyaasadda ku cusba in aan si gaar ah loo bartilmaameedsanayn meesha xogaa ma leh kara waa runtii xog badan aan ka hayaa arintaas isaga laftirkiisa ninka odayga aan lama jecleen waayo maadaama ninka odayga haddii meesha joogo musharax madaxweyne u yahay ninkan gudoomiyaha baarlamaanka lagu baqay in badan oo ergidiisa intervention lagu sameeyay waa la socday aniga waa faragelin lagu haystay laakiin saameynta odayaasha iyo ragga yar yar cid ay dhaaftamaan cid ay dhaaftamaan laakiin ayaga waxaan ugu dhaameen waa nin culus oo magac dheer u ahaa anaga markaan hadalno iyo wasiirka maaliyadda markuu hadlo waa kala labo laakiin si kale loo jilaafay isaga laakiin anaga si toos ah Barreira maadaama anaga aan geel lagu soo gooban bahasha mid kale oo aan ka dhexgal rabay waxay ahayd kuraasta kulligood meesha yaalaan cadaalad darada waxay ku socotaa beelaha Soomaaliyeed ee meesha degan ee nabad jecelan hubaysnayn beelaha hubaysan oo tignikadoodu banaanka taalo lama taabin jirin ha wili buu ayaga amri jiray gudiga doorashooyinka ayaga amro oo yiraahdo meesha ma aana meesha u badan wixii dhici lahay waa ay dhaceen waa garta doorashadii wili waa ay socotaa maydhabo 9kii bisha tartanka gasha isla waqti kadibna Muqdisho timid maxaa baydhabo u sii joogi weysay oo xaaladda bal u sii qiimeyn weysay ushur sida ay u socoto oo saaxiibada kale ay ugu dhace mise markii maxamed arintaada ay soo baxday boorsadaada xirato Muqdisho ka soo tagtay maxaa sabab ku soo dedejiyay aan ula jeeda waa caasimadda dib ugu soo celiyay horta caasimadda waa caasimadda dalka dee waa lagama maarmo markasta marka labaadna waxa ay tahay freedom majro baydhabo markay joogto marka musharax tahay idaacadaha qaarkood kuma wareysan karaan gartaada lama bixi kartid inaad qori soo qaadatid oo dagaalantid magaalada qastid unbaa lagu arki karaa laakiin haddaad inta dad isugu yeerto dhahdani oo dhibkaas ay jiro wax inta oo dhan dad shacabiga oo dhan way dulman yihiin marka la hadasho way ku leeyihiin oo arintan way u jeedna maxaan ka qaban karnaa ma dad baan dilnaa soo iska dhaafna marka hadda adigii oo qof mutacallima oo siyaasiya inaad dadkii dagaal u horseedana meesha kuma jirto waxaan u baahanahay kaliya inaan xaqayna aan sheegno aan la hadalno caasimadii dalka Soomaaliya waa meesha doorashada hadda lagu hoggaamiyo dabcan markii laga hadlo dawladda dhexaa joogto meel loo caban karaa jirto hadda TV-ga Soomaa News aan fadhiya laakiin ima soo roobeen hadii aan baydhow joogi lahaa kamana hadleen dhibka aan aniga haysto waxa dhanka waxa jirtay saxaafadda aad iyo aad way hay wali daawad yaalo waxaad inaga daawanaysaan telefishinka Soomaali News xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho barnaamij ka fool ka fool ayaan ku guda jirnaa todobaadkan waxa martiin noogu aafayeenka golaha siyaasiyiinta koonfurta Soomaaliya Maxamed Nuur waxaana uu maxamed ka mid yahay dhalinyaro doonaya inay qayb ka noqdaan baarlamaanka la filayo in sanadkan gudihiisaba laga galeelo maxamed arrimo fara badan buu ka sheekeynayay dabcan cabashooyinka qaarna ee telefishinka soo gaaray waxaa ka mid ah maamul goboleedyada Soomaaliyeed ee Jubbaland Galmudug iyadoo ay xusid mudan tahay in maamul goboleedyada kalena markaasi ay jiraan in cabashada ay ka jirto maxamedow waddanka waxa uu leeyahay nidaamyo kala duwan goobta aad ka timid waxaa ka shaqeeya nidaam ka mid ah nidaamyada waddanku u leeyahay madaxweynuhu waddanka leeyahay ra'iisul wasaaruhu leeyahay gudoomiye baarlamaan buu leeyahay institutionadii hay'adaha oo shaqeeya oo dhan maxkamadaha jira intuba waxa ay u shaqeeyaan nidaamkii loogu talagalay iyaba gaarsiisnaane nidaam bulshada in loogu adeego la rabo maxamed ahaantaada Muqdisho markii aad timid koonfur galbeed aad ka soo noqotay xaggee wajihi doonta wallahi hadashay warbaahintii maxaa ku xiga runtii waa su'aal muhiim ah marka hore nidaam ka jira koonfur galbeed markay tiri runtii waxaan umaleynaa nidaamkay ka jira midka ugu sareeya waxa haya madaxweynaha hadda musharaxno ah isagii ayaana dulmiga ka tabanayna marka hadda qof ku dharbaxay hadii aad dhahdo maxkamad isa saar oo adiga is xukuna aad tiraahdo waxaan umaleynaa wax badan oo ciqaab badan isma marseenaayo kow tan kale anaga wadnaha farta waa ku haynay sababtoo ah maalinta musharaxnimadiis uu ku dhawaaqay aniga waan joogay magaalada Baydhabo wiliba dadka lagu casuumaan ka mid ahaa waxaa hadalkiisa ka mid ahaa gudoomiyaha baarlamaanka miya mis qof kale oo mas-uul ah oo koonfur galbeed ka tirsan qofkan ninkan taageersanayn ayaa la soo saarinaa ka mid aheyd oo shacabka looma siinin fursadba looma siinin waagaas ay ku hadleenba in arrintaas jirto oo go'aanka la soo gaaray waagaas aan noo muuqata anagoo musharaxiin badan ay joognay markaas musharaxiinta taa fursad lama siinin ay ku hadlaan oo dadkii xildhibaano ahaa ama mas-uuliyiin ahaa unbaa ka hadlay marka laakiin waxay dhahayeen oday dhaqmeed waxaan u sheegaynaa qof meel kale wax kala dhici kara ma ahna dad la yaqaan oo ruug cadaayaal dadkii joogay oo kale in la soo celiyo hadal u eg ayaa meesha ka maqleenay arintaasna way iska cadeed markaas runtii musuqmaasuqana hadda inta kuma bilaaban bar runtii dawladda dhexana hadda Soomaaliya waa u jeednaa waxaan u cabasho tagnaa waa kaas anagu waxaan ahay dad rayda bulshada rayidkan ka soo jeednaa ma hubaysnaa runtii
horta waxyaabaha waxay u doonaan inta kursigaaga adiga iyo saaxiibada kale baad heli doontaan saxaafada la hadli doontaan ma u fahmo dagaalka halkaaba ka wada doontaa maadaama xurimada la hadashay runtii horta taas waxa ka muhiimsan ilaa hadda dharbaxshada anagu nagu dhufteen saaxiibo badan aan leenahay oo joogo meesha dhalinyaro Soomaaliyeed ilaa 30 ka badan ayaa baydhowa joogta raban u haqantaaga inay siyaasadda ka mid noqdaan qofkii ugu horeeyay la soo dharbaxay waa aniga sanbalan u ahaa dhalinyarada waxaan u maleeynaa qeylo waa dambeysaa maana qeylo way dambeysaa marka maadaama aniga lay dharbaxay saaxiibadeeda iga dambeeyeen inaysan dhibkan soo gaarin bal dhibki jira aan sheego ugu yaraan waxaan ka rajaynayaa dawladda Soomaaliya in la joojiyo doorashada qaabka ay u socoto musuqmaasuq gudiga doorashooyinka wax laga bedelo ama bal la laalo kuraasta la yiraahdo extension hataa la sameeyo aniga waxaan ogolnahay hadda wax socdo doorasho ma ahan in dawladda aan wax ku muddo ku darsato hal sano ama wax kale la sameeyo waa macquul laakiin qaabka wax u socdaan dawladda Soomaaliya waxa mid kale dhibka jiraab waxay tahayba nin musharaxa meesha madaxweyne ka ah musharaxiinta Soomaaliyeed oo madaxweyne u tartamay dhowr iyo labaatan ay sii dhaafeen haqay leeyihiin 69 kursi ka soo socota baydhabo hadii hal qof oo meesha jooga musharaxa kaligiis inta hebel maana hebel ii doorado uu yiraahdo kuwa kale maxay ku tartamayaan hadhow waa nasiib darada meesha taalo oo anaga hadal siinaysa anaga way in maxamed gabagabadii barnaamijkan isla soo gaarnay warbaahin aad la hadashana tan iyo intii aad soo noqotay warbaahin farag badan baad la hadlaysay ugu dambeyntii baaqaagu ku aadan arintan in wax laga qabto dhanka wanaagga anagoo ka fiirinayno si kooban bal u soo koob runtii waad mahadsan tahay waxaan ugu baaqi lahaa madaxa ugu sareeya dalka waa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay mudane madaxweyne dhalinyaradii Soomaaliyeed sanadkan waxay u arkayeen fursad dahabi ah arintan hadda socota tababashaysi badan aan ku jirnay waxaan islahayn bal arinta konton iyo kow maadaama la rabitaanka shacabka shaqeyn doona laakiin arintii nasiib daro magaalada Baydhabo oo hadda xog badan aan ka hayo kama dhicin arintaas waxaa la yiri adigina waxaan u maleynaa in la yiri maamul goboleed cabashadooda inay ku badato madaxweynaha dadkan hal qancin la yiri laakiin mudane madaxweyne shacabkaagi baa ku baahan dhalinyaradii Soomaaliyeed ha u ogolaan inay tahriibaan ha u ogolaan inay dagaalamaan ha u ogolaan in ay niyajabaan maanta dhalinta Soomaaliyeed waxay diyaar u yihiin inay dalkooda hoggaamiyaan oo si wanaagsan ay si positively ay u hoggaamiyaan sidaa daraadeed qofka ugu horeeyo aan la hadli lahaa maanta hadii aan horfadhiisan lahaana jeclaan lahaa weliba inaan horfadhiisto waa madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya adiga ilaahay mas-uuliyaddaas ku saaray adiga waxa lagugu soo doortay shacabiga Soomaaliyeed ay kugu soo doorteen xalane 135 oday ayaa soo xushay musuqmaasuq iska jiro waagaas laakiin midan maanta waxaan ka rajaynayaa midaas mid ku qurux badan mudane madaxweyne waxaan leenahay arintaas marka koobaad soo farageli adiga oo mahsan soo farageli marka labaad waxaan leeyahay international community iyo id kasto ay quseeso gudiga doorashooyinka heer qaran waxaan leenahay idinka heer qaran hadaa tihiin inaad ka aamustaan waa u yimid ninka odayga ah gudoomiyaha gudiga doorashooyinka inta meesha ku jirnay anagoo nala heesto musuqmaasuq jiraan la kulmi weyn hadana waana qaabili waay magaalada Baydhabo meel badan aan isku daynay madaxweyne waxaan ugu baaqi lahaa marka koow in wax ka beddelo dhalinta Soomaaliyeed fursad loo siiyo in ay ka mid noqdaan hoggaanka dalka waad maadsantaa guud ahaan badaa wadayaal barnaamijkii folkafol waa naga intaa toddobaadkan waxaa martii noogu ahaa afhayeenka golaha siyaasiyiinta da'da yar ee koonfurta Soomaaliya Maxamed Nuraani oo dib kaga soo noqday magaalada Baydhabo sheekooyin fara badanna markaasi aynu la wadaagnay waxaa barnaamijka farsamada koowaad ee markaasi dhanka kamaradda inoo hagiya Faisal Hanad iyo Ismaaciil Saxafi halka Maxamuud Saleemaan oo isku xirka guud ee TV-ga Muqdisho inoo qaabilsanaa barnaamijkan barnaamijkiisa kale intaynu ku kulmi doono fiyaamaan ilaah.